dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhacaya gobolka galguduud ee bartamaha soomaaliya ayaa xargaha goostay wax ka yar saddex maalmood maleeshiyaad hubaysan ayaa waxay toogteen ku dhowaad afar qof oo rayid ahaa oo aan hubaysnayn kuwaasoo xataa aan ka tirsanayn dhinacyada wada dagaalamaya dilalka intooda badan waxay dhacayaan xilli habeen ah waxaana maleeshiyaadku ay beegsanayaan dadka rayidka ah gaar ahaana haweenka carruurta iyo sidoo kale dhallinyarada aan hubaysnayn laba habeen ka hor deegaan u dhow magaalada cadaado maleeshiyaad hubaysan ayaa nolosha waxay dhaafiyeen laba wiil oo walaalo ahaa halka ay dhaawaceen ilmo yar iyo hooyadii reerka sidaasi lamid a xalay xilli dambe deegaan lagu magacaabo balaaldheer oo hoos yimaada deegaanka caddakibir maleeshiyaad hubaysan ayaa waxay toogteen allaha u naxariistay axmed wehliya guure iyo cabdinaasir maxamuud cilmi mataan oo ka mid ahaa dadka deegaanka labada nin ee la dilay kama aysan mid ahayn maleeshiyaadka wada dagaalamaya ee ku sugan bartamaha gobolka galgaduud ee dowlad goboleedka galmudug maleeshiyaadkii dilka geystay ayaa goobta si fudud oga baxsaday waxaana meydka labada nin la geeyey goordhow degmada cadaada ee gobolka galgaduud xiisad ka dhalatay dilka labada nin ayaa saakaa laga soo werinayaa aagga deegaanka uu falkaasi ka dhacay waxaana xuguhu ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay gooda isdaraan maleeshiyaadkii dilka geystay iyo kuwa dadka laga laayay maamul goboleedka galmudug odayaasha dhaqanka iyo dowlada federaalk ah ee soomaaliya ayaa ku guuldaraystay joojinta dhiigga tirada badan ee ku daadanaya gobolka galgaduud ti oo ay dheer tahay in tiro dhowr jeer ay fashilmeen wadahada la rabay in laga dhex bilaabo maleeshiyaadka si beegsiga dadka rayidka ah loo ilaaliyo toddobaadkii lasoo dhaafay dowlad goboleedka galmudug ayaa waxay sheegeen in ay soo qabanayaan maleeshiyaadkaa dilay laba nin oo walaalo ahaa laakiin gacanta laguma soo dhigin tii oo ay taagantahay ayaa xalay deegaan lagu magacaabo balaal dheer waxay maleeshiyaad hubaysan ku dileen laba nin oo la sheegay in mid kamida u ahaa nabadoon si weyn looga yaqaanay aagga uu falkaasi ka dhacay dowladda federaalk soomaaliya ayaa tilo dhowr jeera kooxda al-shabaab waxay ku eedaysay inay dabada ka riixayaan dagaalbeeleedyada iyo dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan maleeshiyaadka hubaysan abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guroub adigoo isticmaalaya ablikaeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada